بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال كسو دواذا موقال عصب جنالك جنالكي نواية وولاشين رود أحمد وإذن دهيسا كسو دواذا قلبتا محايدين ودا مش مش وآد أقرح بذن ووجيدان إن شاء الله سيدو أقرح بذن يهي أما محشرو قف بسيدو يقانو إن شاء الله ولاليال سو دواذا داوشو عنو وناكسن kafaydeysi wanaagsan insha Allah walaal hadii ay tahay markii ugu horeysay ee channelka subscribe saar gambaleelka furo like saar comment ka bixi share dhe asxaabtaada la wadaag insha Allah ma sha Allah walaalyaal waa kaasa haddii meeshaas waxa ku heysta biyo biyo qandac ah hal koob oo biyo qandac ah sokor arfiso cusbo laba koob oo bur ah marka walaalayaal biyo halkaas koob kaliya ma rabo inaan isticmaalo waa idin tusinayaa la qiyaastii la ka wadaa biyaan qandac waaye saas u la socda insha Allah biyo badan aan rabo inaan isticmaalo meesha ii yaalaan marka biyaha hadda waxaa ku darsanayaa burkii cusba ku daray biyaha ku darsanayaa xoogaa xoogaa laakiin marka ugu horeysa halkaas koob aan ku wada shubayaa kabacdin xoogaa xoogaa ugu darsanayaa biyaana waa inay qandac ku ahaadaan mar walba sidaas u la socda waa kaasa walaalayaal haddana waxaa ku darayaa carfisada ama vanilla ama waxaa isticmaali kartaa heel hadaa haysatid hadaa haysatidna carfisadaas lay caraf lay laga rabaa koobkii sokorta ahaa hadda ku daray marka si fiican isku dhalaalna u qasaaya si burka iyo sokorta isku dhex galaan waa u jeedaan waa kaasa hadartan ma sha Allah tabaarak Allah waa kana walaalyaal mashmashkeeni saanu kusoo baxay markii aan diyaarinay waaw caadi ma aha marka insha Allah walaalyaal ha laga faa'iideysto ha la soo tijaabiyo insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan ma ujeedaan sidaas uu kusoo baxay oo quruxda badan uu kusoo baxay marka insha Allah walaalyaal waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad u fahanteen subscribe-kan ha la saaro channel-ka channel-kiina waaye soo dhawaada dhinaca kale tamarka uga diina waa kaasa sidaas uu noqday waaw caadi ma ahan wallahi maasha Allah kan kale tan waa kana sigana saas uu noqday maasha Allah marka walaalayaal ha laga faa'iideysto insha Allah channel-ka kusoo dhawaada mar walba qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada walaalayaal waxa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado fiidiyowgan fiidiyowga xiga ee ka xiisa badan ee ka qurux badan insha Allah aan isku soo noqoneyna inta ka sokeyso وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.